بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو عنا ونكسن داوديال كنا سودوا دا برامج كان ورجيس يدا يوحابيها دابعن برامج كان ورجيس يدا يوحابيها قرآن تطبات كانوا حنو كسو قادم دونا ورجيس دورة وكملا ورجيس كالوغو مغا عبو ديل نيشن دالكا كينيا كسو بحو عوان كاريغي مدعوناها ودن كا زيمبابوي روبرت موغابي او مركيس يوهري سلو قلادي ينو كاقب قلو shirka madaxda midowga afrika iyo yurub ee ka furmaya magaalada brussels ee dalka belgium iyadoo taasi ay ka dambeysay kadib markii ay xarunta midowga afrika madaxdu ay ka codsadeen midowga yurub inay ka qayb galiyaan mugabe hadii kale aysan shirkaasi xadiri doonin qodobada kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan wargeysada daawadeel waxa kamid ah laba kamid mucaaradka dalka rwanda ama laba ruux oo hore lagu eediyay inay dil iyo dhibaato ka geysteen gudaha dalka Rwanda saate mangelis siyaasadeed ka helay wadanka Uganda ayaa la waayay iyadoo dawladda Uganda ay aaminsan tahay in dadkaasi la afduubtay kadibna dib loogu celiyay wadankii ay markii hore ka soo musaafo ay ka yimaadeen ee Rwanda wargeyska lagu magacaabo Sunday Monitor ee dalka Uganda ka soo baxay arrimahaasi wax ka qoray waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa isla gudaha dalka Uganda iyo haweenka wadankaasi ku nool waxay aaminsan yihiin in badi ragga Ugandeska ah ee dalkaasi u dhashay inay mas'uuliyadooda ay gabeen iyadoona qoysaska kala tagaya ay ku sii badanayaan magaalada Kampala mid ka mid ah haweenkaasi oo saygeeda ku eedeynaysa inuu mas'uuliyadiisa gabay ayaa waxaa wareysi la yeeshay wargeyska lagu magacaabo New Vision ee dalkaasi Uganda ka soo baxa wargeysyadaas ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan wargeysyada iyo waxyaabaha qoreen ku soo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabihii ay daabaceen. Waxa ay daawadeen inay ku bilaawnay wargeyska ugu horeeya madaxweynaha wadanka Zimbabwe ayaa waxaa loo ogolaaday inuu ka qayb galo shirka madaxda midowga Yurub ee lagu wado inuu dhawaan ka furmo wadanka Belgium gaar ahaan magaalada Brussels ee xarunta midowga Yurub. Wargeysku waxa uu warbixintiisa ku bilaabayaa madaxweyne Robert Mugabe ayaa waxaa lagu casuumay ka qayb galka shirka midowga Afrika iyo midowga Yurub madaxdooda ugu furmi doona magaalada Brussels ee dalka Belgium bisha April ee soo socota iyadoo ay jirto in ganaax dhinaca safarada uu saaran yahay madaxweynahaasi. Madaxweynaha wadankaasi Mugabe waxa uu casuumaddaas helay toddobaadkii la soo dhaafay taasoo soo gabagabeynaysa hadalhayntii ku aadaneed in Mugabe uu ka qayb gali doono shirka madaxda midowga Yurub iyo madaxda midowga Afrika uga furmi doono wadankaasi. Todobaadkii la soo dhaafay saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Zimbabwe waxa ay sheegeen in madaxda midowga Afrika ay isku dayayaan in ay arrintaas xalliyaan waxaana sheegeen madaxda midowga Afrika inay qaadici doonaan ka qaybgalka shirka midowga Yurub iyo midowga Afrika uga furmi doona madaxdooda waddanka Belgium hadii Mugabe loo diido inuu shirkaasi ka qaybgalo. 90 jirkan muddo dheer soo hayay xilka madaxtinimada dalkaasi ayaa waxa uu ka qayb galay shirka madaxda midowga Yurub ka furmay sanadkii 2007 waddanka Portugal iyadoona uu ku eedeeyay midowga Yurub inay isku dayaan inay isaga shirkaasi ka saaraan xilligaas oo halkaasii uu ku sugnaa. Madaxweyne Mugabe ayaa hadda waxa uu yahay madaxweyne ku xigeenka guddiga ama gudoomiye ku xigeenka midowga Afrika. Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay dib u eegid ku sameeyaan xayiraadda dhinaca safarada ah iyo lacagaha dhaqaalaha la joojiyey ee madaxweynaha waddankaasi uu leeyahay iyadoo maamulkaasi lagu soo rogay safarada dhinaca dibadda ay hantidiisa dibadda taalla oo la xayiray sanadkii 2002 kadib markii lagu eedeeyay inuu khiyaano qaran uu ka sameeyay gudaha dalkiisa iyo inuu doorashadii ku shubtay iyo arrimo kale la xiriira xadgudub dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaa jira weli in ay cunuqabateyntu ay madaxweynaha waddankaasi ay sii saaran tahay iyadoo waddamada inta badanna ay shuruudo soo bandhigeen taasoo lagu waday in sanadkii la soo dhaafay in laga qaado cunuqabateynta saaran. Dhinaca kale dowladda Mareykanka ayaa waxa ay weli sii wadaa cunuqabateyntii ay ku haysay madaxweynaha waddankaasi Zimbabwe Robert Mugabe iyadoona meesha ka saartay ka qaybgalka shirka shirweynaha lagu wado in ay yeeshaan madaxda midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo lagu wado isna inuu ka furmo waddanka Mareykanka bisha Agoosto ee soo socoto shirkaasoo madaxda midowga Afrika ay aad isugu qabanqaabinayaan.
wargeyska Daily Nation waxa uu leeyahay lama ogo in madaxda midowga Afrika ay qaadici doonaan ama ay dawladda Mareykanka u soo bandhigi doonaan codsi ku aadan in shirkaasi loo ogolaado Mugabe si ay madaxda midowga Afrika uga qayb galaan asaate midowga Afrika hadda waxa ay diideen in ay shirkaasi ka qayb galaan haddii madaxweyne Mugabe aan shirka midowga Yurub lagu casuumin Si kastaba ahaatee, Washington waxa ay sheegtay in aysan isku mid ahayn go'aannada midowga Yurub iyo kan u yaala waddanka Mareykanka ee ku aadan madaxweyne Mugabe. Dowladaha Mareykanka iyo midowga Yurub ayaa waxa ay diideen sanadkii la soo dhaafay doorashadii Mugabe xisbigiisa ZANU-PF ay ka gaareen. Doorashadii madaxtinimada ee waddankaasi ee dhex martay xisbiyada ZANU-PF oo uu hogaamiyo madaxweyne Robert Mugabe oo waddankaasi ka soo tilinayay sanadkii 1981 markii waddankaasi xornimadiisa ku qaatay waddanka Ingiriiska iyo xisbigii kale lagu magacaabo MDC oo ra'iisul wasaaraha hore ee dalkaasi Morgan Tsvangirai uu hogaaminayay. Robert Mugabe ayaa muddo dheer waxa uu soo maamulayay waddankaasi Zimbabwe waana madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaasi ka taliya. Waana madaxweynihii koowaad oo ma jira madaxweyne kale oo bedelay tan iyo markii xornimada la qaatay xilligaas oo uu ololeynayay inay xornimo qaataan oo Mugabe uu hogaaminayay. Mugabe markuu xilka la wareegay waxa uu meesha ka saaray ilaa iyo 4,000 oo caddaan ah oo lahaa ama beero ku lahaa gudaha dalka Zimbabwe, waxa uuna sheegay in dadka Zimbabweanka ee madowga ay xaq u leeyihiin inay maamulaan beeraha waddankaasi Zimbabwe ku yaala, taasoo dowlado badan oo reer galbeed ah ay aad uga caroodeen. Warbixintii uu qoray wargeyska lagu magacaabo Daily Nation iyo Robert Mugabe ka qaybgalka shirka madaxda midowga Afrika iyo midowga Yurub uga furmi doono magaalada Brussels ayaa ahayd oo bisha Abriil lagu wado inuu waddankaasi ka furmi doono. Wargeyska lagu magacaabo Sunday Monitor ayaa waxa uu ka hadlayaa laba nin oo u dhashay waddanka Rwanda oo magangelyo siyaasadeed laga siiyay waddanka waa waddanka Rwanda asaate magangelyo siyaasadeed laga siiyay waddanka Uganda ayaa iyagoo ku sugan isla gudaha waddankaas Uganda la waayay. Waxaan arintaasi ay keentay in dowladda waddankaas saraakiishoodu ay shaki badan ka qaadaan in raggaasi la afduubtay kadibna dib loogu celiyay waddankii Rwanda oo markii horeba ay ka yimaadeen, halkaasoo dowladda Rwanda ay doonaysay inay maxkamad soo saarto iyadoo loo haysto arrimo kala duwan oo la xiriira inay dhibaato ka geysteen waddanka Rwanda gudihiisa. Raggaas waxaa lagu kala magacaabaa Master Charles Sande oo ahaa kabtan ka tirsan ciidamada difaaca dalka Rwanda iyo militariga waddankaasi, iyo sidoo kale xubin kale oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalkaasi oo lagu magacaabo General James Kabarebe, waxaana ay ku sugnaayeen in mudaba waddanka Uganda, waxaana la waayay maalintii Isnaanta ee la soo dhaafay. Mr. Sande xaaskiisa ayaa wargeyska Sunday Monitor ay u sheegtay in xaaski waa saygeedii la waayay kadib markii guriga uu ka tagay, isagoona qorshihiisa uu sheegay inuu doonayo inuu la kulmo saaxiibkiis oo meel ka mid ah magaalada ay ku balansan yihiin, hase ahaatee dib loo waayay. Telefoonadiisa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay dansanaayeen sida xaaskiisa laga soo xogtay. Had iyo jeer waxaan ku noolnahay dhuudhuumasho, maxaa yeelay waxaan ka baqaynaa in sirdoonka waddanka Rwanda ee gudaha dalkaas Uganda oo maangeli aan ka helnay ay nagu dhibaateeyaan, waxayna doonayaan inay saygayga soo saaraan maxkamad iyagoo arrimo kala duwan u haysta, ayaa xaaska nin ka mid ah raggii la afduubtay laga soo xogtay. Master Sande iyo Master Burizo ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka tirsanaayeen ilaa iyo 7 ruux oo dowladda Uganda waa dowladda Rwanda ay doonayso in gudaha dalkeeda dib loogu soo celiyo si ay maxkamad ugu saarto magaalada Kigali ee caasimadda waddankaasi Rwanda, iyadoo loo haysto dembiyo kala duwan oo la xiriira inay dhibaatooyin ka geysteen waddankaasi kadibna ay ka carareen. Qareenkooda lagu magacaabo Master Ladusulus oo waddankaasi Uganda ku sugan waxa uu sheegay maalintii Sabtida ee lasoo gudbay in dowladda waa labada nin ee Rwandeska ahi in ay cabsi badan ay qabeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay labadaas nin ee Sande iyo Burizigo lagu kala magacaabo inay ahaayeen rag saaxiibo ah oo had iyo jeer isla socon jiray, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay la waayay.
يأدى حقوق ده أنا هقول ده قرامة ده مدبى UNHCR مركز مجاعد لسوق قابي وربحنا يكسر صار تجنيفا وفدي جودي هو حي أرنت على سي عبش حقوق أنا قوم وجزي يدون آدو دي ده ضرب ككي من دولة رواندا يكو عدن إن ده كاسي دبل وقع اليوسيل المحكمة الله صار صاروا أساتة دولة ده رواندا أمبستور كده وفدي ودن كيواندا نكل قوم مجاعبه ميجر جنرال فرانك مغام بيجي ayaa waxa uu sheegay in go'aanka uu yahay mid cad kuwaasna aysan ahayn kuwa la siiyo mangelyo warbixintii uu daabacay wargeyska lagu magacaabo Munita ee ka soo baxay wadanka Uganda ee had gabagabadii barnaamijkan ayaan isla soo gaarnay wargeyska lagu magacaabo New Vision waxa uu qorayaa mid ka mid ah sheekada gaaban oo la sameeyay gabadha ku nool magaalada Uganda caasimadda oo ah ee Kampala waxaana ciwaan looga dhigay warbixintaasi ninkaygu waxa uu yahay mid gabay mas'uuliyadiisi ragga iyo dumarka kala tagaya iyo qoysaska burburaya wadankaas Uganda ayaa aad u soo badanaya iyadoona arintaasi ay keentay in labada dhinac ay mas'uuliyad darro isku eedayaan kabadhan ayaa waxa ay leedahay ninkaygu waxa uu ahaa mid mashaqaysta ah muddo sanada ka hor ama 5 sano ka hor ayaa arooskeenu dhacay hadda waxaan leenahay laba caruur ah dhawaan waan kala tagnay waxaana arintaasi sabab u ah in uu yahay nin qeyri mas'uul ah oo aan shaqeysan arimahaasi waxaan kugu cadeynayaa ee gabadhaasi leedahay sanadkii labaad oo laga joogo guurkeena ayaa ninkaygu waxa uu galay shil waxaana muddo dheer uu xanuunsanayay iyadoona qarash badan aan ku bixiyay si uu caafimaad u heli lahaa ugu dambeyntii caafimaad ayuu helay asaatee ma qaadan mas'uuliyadda qoyskeena waxa uu isku dayay dhowr jeer inuu shaqo helo asaatee isaga ayaa burburinayay waxaan u aasaasay dabakaaye yar oo ku shaqeysto oo gurigeena banaankiisa ku taal haddana isaga ayaa lumiyay lacagtii halkaasii aan gelinay waxaana ay tahay mas'uuliyad daradiisa min muujinaysa inaan isla noolaa karin taasi waxay tusaale u tahay qoysas badan oo sidaas oo kale u kala tagay waxaa la sheegaa in raggu ay yihiin kuwa xilli dambe oo habeenkii soo hoyda kadibna hurdada subaxdii hore dheereysta taasina ay keenayso in qoyska masruufkiisa uu aad u lumo maadaama hooyadu ay mas'uuliyad ahaan qaadanayso inay caruurta iyo guriga ay si xanaanayso halka aabuhu oo wixii la cuni lahaa uu ku maqan yahay asaati waxa ay tiri haddii gurigii aan wada joogno maxaa la biilanayaa ama la cunayaa waxay tahay arintaasi mid keeni karta in la iska horyimaado ugu dambeyntiina la kala tago hadda waa noolahay caruurteyda ayaan mustaqbalkooda ka fikirayaa waana shaqaystaa waxaana qaatay mas'uuliyadda koritaanka caruurteyda isagu hadda qoyskeena meel kuma sheego mararka qaar in uu telefoon nagu soo waco oo keliya waan ka raysana dhabtii mana doonayo inaan mid la mid ah kan oo kale aan nolosha la wadaago warbixintii uu qoray wargeyska lagu magacaabo New Vision ayay ahayd iyada ayaana guud ahaan ugu dambeysay warbixintii wargeyskaasi uu ka qoray arrimaha qoysaska kala tagaya dalka Uganda iyada ayaana guud ahaan ugu dambeysay barnaamij kala mid ah inta aan dib ugu kulmi doono waxaan ku dhaafaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.